i alraxmaan raxiim assalaamu caleykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulanti wacaano wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walba aad nagala socotaan kusoo dhowaada warka saacadda ee telefishinka shakaal oo hadahan oo kale si toosa idinkaga yimaada istuudiya xarunta shakaal ee magaalada jigjiga warka xilligan haddii ebraali ka noqdo waxaa idinla socodsiin doonaa anigo ah cabdixakiin maxamuud muuse cabdixakiin rijaal aynu ku bilownay madasha maalgashiga iyo ganacsiga ah it o ameerica ayaa lagu qabtay safaaradda itoobiya ay ku leedahay dalkaasi mareykanka sida ay faallada warkan inoogu kormareysa wariyahayaga mune xuseen madasha ganacsiga iyo maalgashiga ee itio amerika ayaa lagu qabtay safaaradda itoobiya ee dalka maraykanka waxaa madasha kasoo qaybgalay wafdigii itiobiya ee uu hogaaminayay mudane axmed shide sidoo kale waxaa la sheegay in ilaa boqol iyo konton maalgashadayaal itiobiyaan iyo maraykan ah ay kasoo qeybgaleen madasha waxaa kale oo la sheegay in madashu ay fursad siisay talo ku saabsan fursadaha maalgashi ee itoobiya iyo xaaladaha cimilada danjire selshi bakale waxa uu tilmaamay inay ahayd goob mii oo ay ku wada xidhiidheen maalgashadayaasha isagoo fariintiisa ku qoray boggiisa xidhiidhka bulshada wuxuu intaas ku daray in etoobiya ay noqotay meesha ugu badan ee ganacsiga iyo maalgashiga wuxuuna sheegay inay kaalinta shanaad ka gashay maalgashiga tooska ah ee afrika iskaashigii ugu dambeeyey ee tiknolojiyadda lala yeesho shirkadaha waaweyn sida google meta data briks iyo palantiir ayaa tilmaamaya jawiga aya ganacs ee martiqaadka yaga ayuu yidhi dhiirigelinta horumarka duulista it ga sirdoonka macmalka ah iyo horumarinta kheyraadka dadka eqb ee qeybaha e sida dunta macdanta maaliyadda iyo isgaadsiinta ayaa etoobiya ka dhigi do doonta meesha ugu muhiimsan ee maalgashiga tooska ah ee shisheeye duufaano xooggan ayaa ku dhuftay dalka isu tagga imaaraadka carabta sid ay faallada warkali noogu diyaarisay waryahayaga fihima ibraahin duufaano xoogan ayaa ku dhuftay dalka isu tega imaaraadka carabta roobabkan ayaa da-yay in ka badan saacado gudahood kaasi oo ku da-yay magaalada saxaraa ah ee dubey ee dalka isu tega imaaraadka carabta roobkani ayaa bilowday gelinkii dambe ee isniintii isagao gooyey ciida iyo waddooyinka dubey ilaa labaatan milimitir oo roob ah sida ay muujinayso xogta saadaasha hawada ee laga soo ururiyey garoonka caalamiga ah ee dubey dabaylaha ayaa sii xoogaystay abaarihii sagaalkii subaxnimo ee salaasadii waxayna socdeen maalintii oo dhan dhammaadkii salaasadii inka badan boqol afartan iyo laba milimitir ayaa qooyey dubay oo dhan celcelis ahaan sanadka waxaa lagu arkaa sagaashan iyo afar dhibic toddoba milimitir oo roob ah madaarka caalamiga ah ee dubey oo hakan adduunka ugu mashquulka badan ee socdaalka caalamigaa iyo xudunta socodka dheereeya ee imaaraadka gegida caalamiga ah ee dubay ayaa qirtay subaxnimadii saaka indaadadku ay ka tegeen doorashooyinka gaadiidka ee xadidan ayna saameyn ku yeesheen duulimaadyada iyagoo shaqaalaha diyaaraduhu aysan gaari karin garoonka imaaraadku waxay sheegtay inay hakisay hubinta rakaabka ka imanayo dube international laga bilaabo subaxnimo ilaa iyo saqda dheexe ee arbacada sababtoo ah caqabadaha howlgalka ee ka dhashay roobka ayaan kala go' lahayn maamulka dubay ayaa gaadiidka booyadaha u diray wadooyinka si ay biyaha uga soo qaadaan balse guryaha qaar ayaa sidoo kale buux dhaafiyey dalka mareykankuna waxa uu raadinayaa hanaan cusub oo uu kula socdo cunaqabateynta kuuriyada waqooyi siday faallada warkan mar kale inoogu diyaarisay wariyahayaga mune xuseen maraykanka ayaa baadhaya fursadaha uu ku abuurayo hanaan cusub oo lagula soconayo cunaqabateynta saaran barnaamijka nucliyarka kuuriyada waqooyi safiirka maraykanka ufadhiya qaramada midoobay ayaa arbacadii sheegay in washington ay eegeyso doorashooyinka gudaha iyo dibadda ah ee qaramada midoobey ruushka ayaa bishii hore diidmada qayaxan ku diiday qaraar golaha ammaanka ee qaramada midoobay uu ku cusbooneysiinayay guddiga qaramada midoobay ee kormeerayay ku dhaqanka cunaqabateynta caalamiga maraykanku waxa uu eegayaa inuu xulafada kuuriyada koonfureed jabaan iyo wadamo kaloo isku aragti ah kala qeyb qaato waxyaabo kale ayay linda u sheegtay warfidiyeenka tallaabada ruushka ayaa daba socota eedeymo uga yimi maraykanka kuuriyada koonfureed waa <coughs> hagaag daawadayaal weli waxaa daawaneysaanahwarka saacadda ee telefishinka shakaal oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiya xarunta shakaal ee magaalada jigjiga warbixinteena caawan waxa aynu ku eegi doonaa weerarka ay iiraan ku qaaday israa'eil maxaa uu kaga dugan yahay weerarkii ciraaq ay ku qaaday soddon iyo saddex sano ka hor warbixintan waxay noo diyaariyey wariyahayaga cabdiraxmaan boqore وحشدي على مسؤال شاهد سدام حسين ودول دقي ما ضحذ عربيت كدي مركي ومجالوين كإسرائيل وكويرري كانت لها سكوات لو قانو سدي دي طبعاً كي تشنو وري كون يسقال بقول كوبي يسقاشنكي مالي نوم دقال كي خليج إلا بعد لا دقال هو إن أفرتني يلا بدو لدود أو مريكا كوه وحا وح سدام حسين عبد المجيد التكريتي مدحويني دلك عراق كانت xogaha qaarkood ayaa sheegaya in sababta keentay weerarka uu sadaam xuseen ku ekeeyey israa'iil ay sabab u ahayd baroorta gabadh falastiiniyada oo sadaam xuseen ka codsatay inuu uga hiiliyo cadowga yuhuudda saddaam waxa uu si xun u duqeeyey magaalooyinka israa'iil oo ay igu khasaaro badnayd magaalada caasimada ee talabib taasi oo uu ku garaacay lix iyo labaatan gantaal waxaa kale uu duqeeyey magaalada xaifa iyo lamadegaanka naqab iyo weliba daanta galbeed ee la haysto gantaalladaasi waxay sababeen burburkii ugu xooganaa taariikhda israa'iil waxaa dhammaanba israa'iil laga maqlay dhawaqa qalabka digniinta dadka oo dhan waxaa lagu amray inay guryahooda ku sugnaadaan waxaa sidoo kale lagu amray inay isticmaalaan maaskarada afka maadaama ay suurtagal ahayd in sadaam xuseen uu adeegsado hubka hubka kimikada ah isra'iil waa ay qarisay sida caadada ahayd khasaarihii soo gaaray laakiin soddon sano kadib ayay qiratay waxyeeladii gantaaluhu ay gaadhsiiyeen waxa ay sheegtay in afar iyo toban qof ay ku dhinteen weerarkii sadaam xuseen halka tobannaan kale ay ku dhaawacbeen burbur xooganna uu soo gaadhay dhismayaasha magaalooyinkii uu sadaab duqeeyey ee isral cabdulqaadir axmed alcubaydi wasiirkii gaashaandhigga ee dalka ciraaq intii u dhaxaysay labadii kun iyo lixdii ilaa labadii kun iyotobankii waxa uu bannaanka keenay sira badan oo ku qarsoon weerarka sadaab uu ku qaaday israa'iil waxa uu sheegay islamarkaana uu caddeeyey weerarkaa kadib ay yuhuuddu ku qasbanaatay samaysashada نظام كدفاع عن تالها كهر تجاه إيلويا قنا أيرن دامكا أما عربي يكون قنا قبة الحديدية تاسيو إسرائيل كخرش كريسي ملايين دولار ما إسرائيل وجد هواب ويدي ويرر كعراق كدب ويرر كصدام حسين إسرائيل ما أنا يقادين وحدة لا بع وحنا الله سببين يه سبب الدورة هذا ويرر حسين كدب وحى أي بنام بحيو وين كدعين وضمضع عربيت وأي هي مصر أردن فلسطين

falastiin isla markaana ay midnimo u horseeddo shucuubta carbeed haddii jawaab laga bixiyo washington waxay israa'iil ku khasabtay in ay is-xakamayso oo aanay wax jawaab ah ka bixinin weerarka sadaam isla markaana ay qarsato dhibteeda baaxadda leh sadaam waxa uu tallaabadaasi ku kasbaday quluubta shucuubta carbeed ma laga jawaabay su-aashii sadaam xuseen ee ahayd yaa ku rideeya gantaalka fartanaad isra'iil jawaabtu waa maya laba iyo labaatan dawladood oo ay ka kooban tahay dawladaha carabeed lama haya hal dawlad oo su-'aashii sadaam xuseen fulisay marka laga reebo xulafada iraan ee waddammada carabta sida xisbullah iyo xuutiyiinta iyo weliba kuweeda ku sugan dalalka ciraaq iyo suuriya oo iyagu dagaal toos ah kula jira israa'iil وهجاك داودي عشدا قيمة هي قدر أنت مدن وقذف كاس جدا بيجي هورك يسا عدة تلفزيون كشكل أسيت أسيدين كجاي ماني استوديو حرمت الشكل إيه مجلة تشك تجع وركا وحيد لسه عشرين أنا جوا عبد حكيم محمد موسى عبد حكيم رجال أنا يا دمام بصاحب بدي قال غيب أسكت دوبان أنت ورك ورك حجاء وذا كوكل مدن وحنا يدين كجاي تجينا سلام سلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.